حلي مدحوينها صومالي حسن الشيخ محمود وهبين كهور سيان توسهين ديرد دو ساري دمات كمدحلاد يضا مدحدة صومالي دا يسيدا يوتهين لقد يرادا مدكروسي لسميستو يجعل ايسيقا سيحوكم كددوينها ايضو اي دماتين مددا دي شرعيقا حايد انك سو مدحوينه وسن كل ديران ونسي توسوا عبار هالكووتي دي حدنا ينو عربابا موصبيحي يا صومالي لان durba waxaa lagu fasirayaa fariinka socota saaxiibadiisa ee miiska wada xaajoodyada ee madasha wada tashiga qaran Faristan ayagoo mudaxiladkooda u dhamaaday hadda waxa sii xogaysanaya wararka la xariira in ay sirmadaxda dowlad goboleeyada ee hadda la dhacsan la joogida fiila Soomaaliya ay ka shaqeynayaan wax ka soo horjeeda damaca madaxweyne Xasan Sheekha in madaxweynuhu si aan waadaxayn weerar ugu qaada madaxda dowlad goboleeyada Koonfurta waxay ka dhigan tahay inuu qanciyo qayb ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda oo doonaya inay saameyn ku yeeshaan xukunka caasimadaha dowlad goboleeyada laakiin inuu bareero ayaa ku aaday waqti xaadirkan Xasan Sheekh Maxamuud saddex madaxweyne goboleed oo bilaabay ka hadlida qorshaha u jawaabida Xasan Sheekha laakiin dhinaca kale madaxda dowlad goboleeyada ee ay taabanayso fariinta madaxweyne Xasan Sheekh oo laba goor ka jeediyay dhuusamreeb waxa ay bilaabeen dhaqaaq xoogan oo ay doonayaan inay ku caddeeyaan mowqifkooda oo ay qaataan go'aan aan xilligan farxad gelinayn dhinaca fiila Soomaaliya Gaylan Media waxa ay ogaatay jiritaanka qorsho wali bilowa oo ay ka wada hadleen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleeyada Koonfurta diradan ay ku saarayaan sida ay meel mar uga dhigi lahaayeen damacooda ku wajahan arrimaha doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyagoo si buuxda uga caraysan hadalladii kala duwanaa ee Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey kuwaas oo ahaa maldahan siyaasadeed kana dhanahaa heshiiskii madasha wada tashiga qaran ee hore loogu gaaray fiila Soomaaliya kaasoo mudaxiladka doorashooyinka heer federaal ka dhigayey wixii ka dambeeyay bisha Noofeembar ee sanadkan ugu soo aadan ee 2024-ka ila wadadii aad ugu dhow madaxda dowlad goboleeyada ee wada hadlay ayaa sheegaya in Kismaayo Dhuusamreeb iyo Baydhabo ay ka wada fakarayaan qaadida tallaabo in isku mid ah oo ku wajahan hannaan doorasho oo saameyn aysan ku lahayn dowladda federaaliga taas oo aysan dhinaceeda jeclaysanayn in madaxtooyada Soomaaliya waxaana la xaqiijinayaa in qorshahan bilowgiisii hadda la joogo maamuladan waxay tilmaamayaan in hadallada isburinaya madaxweyne Xasan Sheekh meel marilaanta heshiiskii madasha ee kol hore lagu gaaray ee ahayd in baarlamaanka ay tumnaad la geeyay heshiiska iyo habdhaqanka kooxda isku raranka ee madaxweynuhu ay tahay in xilligan ay ka hortagaan oo ay jab u geystaan damaca fiilada ee weli ku jira marxaladda hursanaanta madaxweyne Xasan Sheekh oo furin dagaal oo kale isku furay in madaxweynuhu ka hadlo ama sheego aafada mudakaroosiga ka dhalata iyadoo uu madasha la fadhiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo mudaxleedkiisa sharciga ha dhammaada bilo ka hor waxay ka dhigan tahay duur xul iska fahana taasoo bilow u noqonaysa dagaal dhinaca xukunka oo ay ku jeestaan madaxda dowlad goboleedyada dowlad goboleedyada ayaa muujinaya shakiga ay ka qabaan run ahaanshaha in la meel marinayo qodobadii madasha ee hore loogu heshiiyey qaarkood waxayba sheegeen in madaxweynuhu tiro ka badan shan jeer uu hadlay uu dafiray qodobadii heshiiska ee madasha sidaasoo kalena nooca baarlamaanka 12-aad loogu gudbiyey ayaa lagu dhaliilay madaxtooyada inkastoo ay siyaasiinta qaarkood u arkaan naruro in luuqad sharciya loo rogaa in loo gudbiyo dubeegista dastuurka qodobadii madasha waxay dowlad goboleedyada kala tustay inaysan hadda qodobkaasi meel mar noqon karin iyadoo sababta ugu weyn ay tahay in xataa haddii la saxiixo kalfadhiga soo socda ay ka dhignaanayso inay ka bilowdaan wixii iyo ka dambeeyo aan gadaal loo dabaqaynin sharciga madaxda dowlad goboleedyadu waxay qaarkood sheegayaan inay tahay in la dedejiyo meelmarinta doorashooyinkoodu ay ka tanaasulaan muddo kororsi koorinta Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka soo laaban gobollada dhexe iyo howlgalka la dagaalanka argagixisada taasoo la aaminsan yahay inaysan fiiladu hadda dagaal labaad aadi karin haddii ay ku jirto kan argagixisadana aysan ku mashquulin karin midka dowlad goboleedyada iyo bilow u noqon doona qorshaha cusub hadda cidda ugu badan ee la eegaya inay tallaabadaasi qaadaan waxay noqonayaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo labadaba madaxda haysata ay awood leeyihiin maamulaan garoomada diyaaradaha dowladduna aysan saameyn xoogan ku lahayn taasoo u suuragelinaysa inay qaadi karaan tallaabooyin iyaga u gaara laakiin sida ay u hirgelin karaan ama ugu dhiirinayaan ayaa la isweydiinayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu dhowaan qorsheynayaa in baarlamaanku ansixiyaan in mar kale la dooran karo haddii tallaabadan la qaado waxay ka dhigan tahay in jidkan ay ku soo jirto in Jubbaland shan sano oo mudaxiilad cusub uu helaya Axmed Madoobe waxa ugu ballaaranaya awoostiinaya waa dooda la xiriirta in Jubbaland doorashadeedu madax bannaan tahay federaalkuna uusan saameyn ku lahayn oo uu horey u jeediyay madaxweyne Xasan Sheekha Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen oo ay weli fiila Soomaaliya ku jiraan xaalad isragri siyaasadeed ah wuxuu hadda qorsheynayaa isla tallaabada doorasho la soo dedejiyo iyadoo ay mucaaradkiisu dhowaan sheegeen inay u baahan yihiin doorasho ay garwadeen ka tahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya laakiin sida uu ku aqbali kara tallaabadaas lafta gareen ayaa hadda su'aal ka soo laabanaysa
دولد قبليادو هديا اي موقف كان قاتان او اسكو راعان وحاي كدقنا نيسا ان حسن شيخ محمود ووايد دون عتم هادا مداشا ولا تشيقا وقامياشا دولد قبليادنا قابكا يوم عاملة يعني كدوانان دون تمد هادا بنت لان مغنان شهادا دولد الفدرالكا اي هادا يكوت هاي عقبد حوق بدن مركا لقاها اللي يحق الدملة ماسيادا اي فرديادة عالميقا هديا اي دولد قبليادة جبلان اي كونفر قلبيادنا قاتان اسلا وذي قدب بنت لان وحيو قدقنا نيسا دولد قل دركا سو وجهدا عرقتدا سومالي هشيسا او لولا جيدا دولد قبل ايام مدايسانا وقلتن بين مدحويني حسن شيخ دباها وقاتايا شيشيقي دم مدحلا دمادي كورسيقو آن لفردين كرين او سن وحبكا قبان كرين يساحب تنماد عما قرب سياسيتك وكد دوني دولد قبل ايادا ايا سيب بانو لولا مايا داد بدن وحايا منسين حسن شيخ قاتاي سياسادو واناقو موچيا انتا عدن تايدا قاريسو لكن تاسا يهد دولد قبل ايادو سوف فهميان ايانا واي بلابا يان دقال كدنا أركتيد حسن شيخ يفيل لصوماليا هدي أت كل نشاهي أمريكا يورو كندا واحد سهل نقول دري كرتالع إهل كاجا يا صحابته أديكوا استعمالي أديك بي سي واحد ينتوس وقول عيسى أديك جدا كلا إي في سي زر سهل إيه إم بيسا بلنتينوا بي سي